maanta mar labaad isugu keenkeenay madashan qiimaha leh agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi kale oo soo dhoweynaya. Waa tabta uu u sheegay agaasimuhu, waa markii saddexaad aanu halkan imaadno maanta. Laakiin waxay u egtahay gabagabada shaqadii wejiga koowaad. Halkan aynu joogno waa meel quluubta bulshada reer Soomaaliland aad ugu weyn. Qof kasta isweydiiyo, isla markaana ay meelaha burca ku kasbatay magaca hooyada Soomaaliland ay ka mid tahay, waxaan isku dayaynaa haddii lahay ka dhigo wejiga labaadna inuu sidaas oo kale guul ugu soo dhammaado maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aad u soo dalxiisto, isla markaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keligaa meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto haddii lahay ka dhigo. Waana meel taariikhiya, waxay xaqa u leedahayna way naga helaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya marka labaad agaasime. Insha allahu tacaala gacmahaynu isu qabsanaynaa innaga iyo inta kale reer Soomaaliland sidii meeshani u noqon lahayd meesha xaqa u leh sawirka wadnihiina ku yaala. Asalaamu calaykum. Runtii goobtan lagaga dhawaaqay Soomaaliland waa meesha Soomaaliland ku abtirsato, ha iska cawlnaato sida ha u ekaato, laakiinse dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba abtirsiin bay leeyihiin iyo meel loo raaco. Soomaaliland goobtii lagaga dhawaaqay 18 May 1919 goobtan ay ahayd, waana halka qofku ku amaarsanayo gobonimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba. Marka maanta waxaan garanay annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco, madaxweynuhuna wuxuu gartay bal horta in meeshii dayacan laga bi'iyo oo lasoo xeero oo deyrka lagu soo xidho oo kharashka intaa la bixiyo. Wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqayn ka yeelano sida meeshan u noqon lahayd goob dalxiis, qofkii Soomaaliland ka tirsana meeshaa soo maraaba uu ku soo leexdo oo uu ka soo muuqdo oo uu isku soo sawiro oo uu soo booqdo, soo siyaarto, ka soo ducaysto. Because waa halkani waa at the end of the day, marka qofka hadduu qofku sidaa garo halkad u socoto waa inuu marka hore garta halku ka yimid, waa halkii laga yimid halkani. Taasi waxay ku siin doontaa directionka aad u socoto iyo waxaad qabsan doonto. Marka maanta waan ku faraxsanay inaan goobtan nimid, inaan goobtan soo siyaarinay, iyo inaan shaqadiiba bilaabatay qaybtii facekii koowaad gabagaba yahay. Facekii labaadna insha allah waan ka wada tashan doonaa saacadda mayor.